mareeyaha guud ee hay'adda dekedaha Soomaaliland ahna maamulaha faraca badda ee marsada caalamiga ee magaalada Barbara mudane Saciid Xasan Cabdullaahi oo u helinayaan khubaro muddo 4 sano ka badan ka soo shaqeynayay dhinaca dhismaha dekedda iyo hagista iyo soo xidhista maraakiibta shixnadaha keena dekedda weyn ee magaalada Barbara ayaa markii ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyay wareegtadii uu ku badbaadiyay dhulka raasiga dekedda weyn ee magaalada Barbara iyagoo geesta kalena baaqay la dhaana u diray madaxweyne Biixi inuu wax ka qabto boob ay sheegeen inay shakhsiyaad gaar ahi ka geysteen dhulkii dekedda Barbara lagu ballaarin lahaa isla markaana ay tilmaameen inuu caqabad weyn ku yahay horumarka ay Soomaaliland hiigsanayso waxaana dhulkaasi xilligan laga bilaabay deerar iyo saysas kuwaasi oo gabi ahaanba xannibay dhismaha iyo ballaarintii dekedda weyn ee magaalada Barbara waxaana hadalladoodii ka mid ahaa runtii sida hore u aragteen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wareegta digreeta wareegta ayuu ka soo saarayeen raasiga maanta waxaanu caddaynaynaa shaqaalaha iyagii ku sugnaa noobiyadda inaanay hayn albaabay ka baxaan taasoo ah nasiib darro weyn meel aan u soo marno iyo meel kalena aana jirin sidaan wada ognahay dekedda 400 mitir baa la dhisaya oo xaggan usoo durkaysa waa laba jeer oo min 400 400 hore sanadkan gudihiisa ayay bilaabmaysaa sidaan wada ognahay meel allaala meel loo soo maraa iyo meel agab loo dhigaa midna ma jiro waxaa ku wareegsan deerar aada u fara badan oo baddii soo galay sida aragtaan dhan kastoo la eegaba hadday noqoto xagga safetyga waad arkaysaa maraakiibta intay noo jiraan sharciyeenna dhulka aan dekedda ahayn waxa sharcigu sheegay in 200 mitir laga fogaado ummadda Soomaaliland de halkan waa halka aynu wada jeclayn waxa umusha wanaagsan ba ilmahana wanaagsan baa la yidhi waxa dekedda u wanaagsan ba dadka Soomaaliland wanaagsan maanta runtii qaylo dhaan baanu ka diraynaa waxa weeye albaabkii noobiyadda waa kaa ninkii waashmaanka ahaa marka lagaga tagay shaqeynayay runtii waa kaa aada arkaysaan albaabka wuu xidhan yahay meel allaala meel loo maraya runtii waa wax aad iyo aada looga cadhoodo waxa meesha ka dhacay waxa weeye runtii wax aad fool xun warniyaho waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinayaa cid kasta oo isku dayaysa inay hawshan deerarkan meesha ku xidhay arrinkan wuxuu noqonayaa arrin kasoo horjeeda qaranimada Soomaaliland waxaan aqaanaba deked baa jirta 9 deyr oo dadleeyihiin maan soo dhex marnay imika si aan nubiyada usoo gaaro halkaad arkaysa waa garoonkii diyaaradii ruuska duul jireen waa halkii anagu frisonka ugu horreeyay markii aanu naqshadaynay midna waan idiin sheegay hadda aragtaan igu xaggaa yar leexataan raasiga haddaad raasiga xaggiisu leexato dekedda Barbari waxay deked tahay dabiici ah waxay tahay intay dugaalkaa ku jirto raasiga halkaa arkaysaan soo maarkaysaan halkaa ilaa intau ka bilaabmay intaasuun bay dabiici dekeddeenaasu tahay haddii intaasuna waxay ku eegan tahay halkaa waa idiga arkaya waa ilaa halkaa ilaa halkaa dekeddeenu ka dhisanaa uma baahna dugaal iyo dhagaxan iyo dabayl wax lagu ceelimin uma baahna waa waxa la yiraahdo dekeddeeda natural portway dekedaha Soomaaliya iyo Afrika intooda badan wuu kaga duwanay xamar oo kale intaa waxaan dhignay shacaabi dhagaxa laaleeg baan dhignay si aan hirka uga jabino haddii la waayo wax hirka ka jabiya markabka dheega dekedda ku soo qabsadaa isma taagayo wuu ciyaaraya saasuu ciyaaraya intuu ciyaarayaan waxna kama dejin kartid waxna ma saari kartid marka nasiib darradu waxay tahay intii inoo bannaanayd inuu ka faa'iidaysan lahayn ee dugaalkaas inoogu beegnaa waa diga arkaya meel la meel loo maro male wixii ka shisheeya waa intaa in lagna dhista war weyn wada leenaho ma kala lihin waa marinka qura ee wax inoo soo maraan ninna yaan lagu eedayn war imika inu dhownahay aan meesheena bannaysano dekeddan cudu bannayno dhiibi wadna yaan marmarsiya la siin waxay leeyihiin dhulkii berigaa wax laga dhisan lahaa wuu xidhan yahay xaggan wax ka dhisnaa waa diyaabaysaa ilaa 700 mitir ayay ciiddaasu soo gashay dekedda gudaheedii ciidda burcuda ee badda ku jirta haddii la soo qaado aada meel ku shubto ma dhaqaaqdo ciidda aan istaageen waa tabariga naqshadana way ka muuqataado markaad googleka aragto ciiddii sideedii socoto socotaad arkaysaa way soo dhaaftay baalaha garba cuna la yidhaahdo maalin dhowito markab weyn oo dekedda lagu kala wareejinayay markuu heeshadiisi dibadda u wareejiyey ciiddii baa kasoo baxday fash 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 kasoo baxday haddii imika aan wax laga qabanna markay dabaysh xaggaa kasoo dhacdo
ساود ويسكا وين غير ريحيسا لكن ما كاينورس ايش كصاد عضو ومرك سبيد كحوق قال كصاد غاديس حدان واحد لا قبلنا لا بس نود غدهود وحي ما يسد كده غير كده اما سومالان وحويان اونلي وحي كديسنتاي وا بربرا هدي عام بربرا تشيرين سومالان ما تشريس ما تشريس سومالان هدي عام بربرا عين تشيرين يدك الديد مركا واحد لينهاي عدي دونيس إن دميان بربرا ي ي يدك هذا ي ي بده هذا المراكب تساقط شو وح معنيه وح وين بربرا أما سومالا وإن لدمية وين مركا واحد لي ب 1 كيلومتر بده وح إسكاله دك دا إسكاله وحي دافسي سن إنتاس أيا وح لقوا لقدي سنكرا أما لق لقسم سنكرا لكن 1 كيلومتر وح على وحي ديرك على لقسم أي دوك على بحية وإن لبربريو أو 1 كيلومتر بدل لو تشسدا انت قني قيل دانتا مسؤولينتا دكدا وين مغاردا بربرا ايو درين مدحوينها عصب سوماليلان مدن موسى بيحي عبدي ايا احمد كوسو بيغميا خيلي دولكي كيدكا او اها فيدنتا اي بلارينتا دكدا وين مغاردا بربرا يخريي عيدمدا كلا دوون اي دالكو كدفاعي جيرين كابياشا دقالها دالكا سوماليلان او غبي اهان با خيلغان لوو جيرو شخصيات غار هي اي كسميستين ديسميال waxaan shacabka Soomaaliland ay ka dursugayaan talaabada ku xigta raasiga dekedda Berbera ee uu ka qaadi doono madaxweyne Biixi dhulka dekedda ku fidi lahayd waa Ahmed Saciid Maxamed Aerial TV magaalada Berbera